taliyaha cusub ee booliska ee magaalada Burco ayaa maanta xilka kala wareegay taliyaha hore ee deegaankaasi. Xaflad lagu qabtay magaalada Burco ayaa xilalkaas ay kula kala wareegeen labadaasi sarkaal. Wariyeena inooga soo warama magaalada Burco Mahad Faarax ayaa warkan halkaasi inooga soo diray. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolka Togdheer Axmed Maxamed Guutaale ayaa xilkiisa rasmi ah uga wareegay taliyaha hore ee booliska gobolka Togdheer Cabdi Muuse. Xafladda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah taliyayaasha mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, Salaadiin iyo Waxgarad kale, kuwaas oo soo dhaweeyay taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolka Togdheer Axmed Maxamed Guutaale isla markaana sagootiyay taliyihii hore gobolkaasi Cabdi Muuse. Waxaana ugu horreyn xil wareejintaasi ka hadlay maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo xogayaha gobolka Togdheer Weli Maxamed Ciise. halkan waxaan isugu nihin xaflad xil wareejina oo xilka kula kala wareegayaan laba gaashaan la dhexe Cabdi Muuse iyo Axmed Maxamed. Horta marka hore waxaan leenahay Cabdi Muuse, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka aad maanta nooga safri doonto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sakhro. Cabdi Muuse wuxuu nala joogay muddo laba sannadood. Taliye qeybeedka maanta lasoo bedelay Guutaale waa taliye qeybeedkii afraad, haddaana khaldanay intii aan xilka haynay. Dabcan haddaanu maamulka dowladda hoose nahay, Cabdi Muuse aad iyo aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa muddadii uu joogay gacanteedii midigna wuu ahaa. Annaguna dabcan wixii xaq noolagu lahaa, sharci noolagu lahaa, waanu la galab taagnayn ka maamul ahaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka magaalada kale ee reer Jamaane in lagu geeyana ha ku fudeeyo. Axmed Guutaale waxaan leeyahay taliyaha cusub ee reer Togdheer uma cusba oo muddo badan buu xilal ka soo hayay, isagu ma baahna magaalada in laysbaro. Waxaan u ambalyeynayaa oo aan sagootiyaya Cabdi Muuse Cabdillaahi taliyihii qaybta Togdheer oo la bedelay Gimili. Waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha cusub Axmed Maxamed Guutaale. Taliye Cabdi Muuse sidii ay dad badan ka dhawaajiyeen wuxuu ahaa taliye hawl adag ka soo baxay. Taliyihii hore qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Cabdi Muuse ayaa isna ka warbixiyay muddadii xilka hayay iyo waxyaabihii uu qabsoomay. Anigu maanta waxaan halkan ku wareejinayaa xilkii qaybta gobolka Togdheer ee Bariiska. Waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Axmed Maxamed Guutaale. Marka hore waxaan ka hadlayaa dadweynaha reer Togdheer, waan u mahadcelinayaa hadday maamul tahay, hadday dadweyne tahay, nooc kastoo tahay reer Togdheer, aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan ini hambalyeynayaa Ilaahay inuu sharaf iyo inugu dhowro maartay hawl wanaagsan iyo amni. Sidaan aniga ila shaqaynaysayna waxay naga codsanayaa inaad washaqaysaan saaxiibkay Axmed Guutaale. Maanta markaan aanu ka tegayo gobolkan intaan joogay labadaa sannadoodan joogay, waxaan qabanay dadweynaha sheegay iyo madaxda ay halka joogtaa sheegtay. Geesta kale, taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Axmed Maxamed Guutaale oo isna xafladdaasi soo gabagabeeyey ayaa ballan qaaday inuu si daacad ah bulshada gobolka ugu shaqayn doono. Waxaanu yidhi gobol ahaan runtii gobolkan anigu kuma cusbi, sida horeba loo sheegay waa gobolkaygii runtii. Sarkaalkan aan kala wareegaya maanta xilka Cabdi Muusena saraakiisha ciidanka booliiska waa saraakiisha aanu isugu dhowey runtii, laakiin waxaan ballan qaadaya sidaa Cabdi Muuse aad ula shaqaynayseen iyo si ka wanaagsan sidaa Cabdi Muuse idinla shaqaynaya iyo si ka wanaagsan inaan idinla shaqeeyo, idinkuna qasab bay idinku tahay inaad ila shaqaysaan, sababtoo ah sidii maayarku uu kaga dhawaajinayay amnigu dee mar walba adaa u baahan. Mahad Faarax, Kelsan TV, magaalada Burco.